war degdegah ciidamada booliska soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay koox burcad ah oo dhaca taleefanada ka geysanayey degmooyinka gobolka banaadir waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto kooxdan burcadda ah ee gacanta lagu soo dhigay adiguna soo dhowo aan ku bilaabee ciidamada booliska soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen waxay gacantay ku dhigeen koox burcad ah oo dhac ka geysanayay degmooyinka waaberi iyo dharkeenley ee gobolka banaadir kooxdan burcadda ahayd oo ku hubaysna horreeye iyo sidoo kaleeto baangado ayaa waxa ay markaasi dhaca teleefanada ay ka wadeen xaafadaha ay ka kooban yihiin degmooyinka dherkeelley iyo waaberi hase yeeshee dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmooyinkaas ayaa waxa ay ku wargeliyeen ciidamada booliska soomaaliya iyagoo dabcan markaasi wacaya ama la xeliilaya taleefanka gaaban ee booliska سجال سجال هل وحنا أي استاسي أي شيء إن عيد ما ذو هول جل قرشة سن يجو كجوابية عبشة كسو يرتي دتك الشعب كاي كل قندك موجين كاس أي كعنتي كل جان كحدي برعده warkan oo lagu baahiyey taliska booliiska ee gobolka banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadan ay howlgal qorshaysan ee waaberigii ay kaga dhaqaaqeen degmada waaberi ee gobolka banaadir kadib markii cabasha dadka shacabka ay ku dhaqan xaafadaha degmada waaberi ay usoo gudbiyeen booliiska iyadoo ay dabcan ugu dambeyn sababtay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan laba nin oo markaasi ku hubaysnan toorey sidoo kaletana wadatay moota bajaj oo dhac ka geysanayey degmada waaberi ee gobolka banaadir kuwaas oo dabcan ay soo bandhigeen isla markaana ay sheegeen inay gacantay ku hayaan ciidamada booliska soomaaliya sidoo kale taliska booliska gobolka banaadir ayaa sheegay in goor dhoweed howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadaha degmada dherkenley ee gobolka banaadir ay gacantay ku dhigeen laba nin oo ku hubaysnaa tooreey iyo bangada kuwaas oo dhaca taleefanada markaasi ka waday xaafadahaay ka kooban tahay degmada derkenley waxaanay sheegeen inay ciidamadu howlgalkan ay qaadeen kadib markii dadka shacabka ah ay kusoo wargeliyeen ciidamada iyo sidoo kaleeto saldhiga degmada dherkenleyba in ay jirto koox markaasi hubaysan oo dhac ka geysanaya xaafadaha degmada iyadoo ay ciidamadu markaasi ay qaadeen howlgal qorshaysan isla markaana ugu dambeyn ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay kooxdii markaasi ku hubaysneed baangadaha iyo sidoo kaleeta tuorayda ee dhaca teleefanada ka waday degmada dharkeynley gobolka banaadir tallaabadan ay qaadeen ciidamada booliska soomaaliya oo ay gacantii ugu soo dhigeen kooxdan burcadda ah ee dhaca teleefanada ka waday degmooyinka waaberi iyo dharkeenley ee gobolka banaadir ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo shalay sidaan oo kale howlgal qorshaysan oo ay ciidamada booliska soomaaliya ka sameeyeen degmada hiliwaa ay sidoo kale gacantii kusoo dhigeen koox markaas iyaduna dhac ka waday xaafadahaay ka kooban tahay degmada hiliwaa waxaanaa taasi ay sheegeen taliska boolisku inay timid kadib markii ciidamadu ay xiriire ay ka heleen dadka shacabka ah uu kusoo wargeliyey inay jirto koox markaasi dhaca teleefanada ka wada xaafadaha degmada hilwa ee gobolka banaadir waayihii ugu dambeeyey waxaa sare u kacayay wada shaqaynta u dhexeesha dadka shacabka ah iyo sidoo kaleeto ciidamada booliska taasoo sababtay in gacanta lagu dhigo kooxa burcad ah oo dhac ka waday degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir kuwaas oo ugu dambeyn kasoo muuqday markaasi iyagoo gacantaay ku hayaan ciidamada booliska soomaaliya haddaba daawade sidaad u aragti aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogureb dhowow abka xiisaa badan ee qanci waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan hadday ahaan lahayd musalsallada hindiga turkida ama ameerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha layfka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bila internet rukumo bil ama inka badan oo hel adeegyadeena caawin afar ylabaatan saac toddobada maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid hd ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga moobeylkaaga iyo weliba adigoo ku xihiirsan kara tvgaaga haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqabilo istoorka kuna qor qanciye qanciye anigo waa i qanciyey adiguna ma ku qanciyey